waxaa goor dhow garoonka diyaaradaha ugaas khaliif ee magaalada Baladweyne ka degay wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudla Abo Xuseen oo markii ugu horreeyey tan iyo markii lagu doortay Jowhar maanta tagay magaalada Baladweyne gobolka Iiraan. Garoonka diyaaradaha ugaas khaliif ee magaalada Baladweyne ayaa wafdiga madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudla Abo waxaa ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dadweyne u tagay halkaas in ay soo dhaweeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudla Abo. Amniga garoonka diyaaradaha iyo guud ahaan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta si weyn loo adkeeyey iyadoona ciidamo badan oo ilaalo u ah madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudla Abo ay gaareen magaalada Baladweyne, iyadoona sidoo kale magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay gaareen ciidamo aad u badan oo ilaalo u ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudla Abo Xuseen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa ka mid ah ciidamada aad u ilaalinaya wafdiga madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudla Abo Xuseen. Wafdiga madaxweynaha ayaa lagu wadaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan inay halkaas kula kulmaan odayaasha dhaqanka, deegaanka, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dadweynaha kala duwan ee ku sugan Baladweyne.